الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسول الله. وبعد قدوميها قبلك ما يرتدق مدى قدوميها وحبر الشضاء قبلك تليها قيمتها قدوميها تام عدا معلمين تا أردت قروح البدرين ما انتقل انتبيني سيئن هل كان يستغل مين أقويها انك قربة شوقة والدين تقالقة مدحدة قرن كأكل الدول هل كان فرده مدحدة دقمة يعني المقعابين باحدة دقن كا تمام با باحدة وحبر الشضاء لما انتين با صحافة لما انتين با السلام عليكم ورحمة الله وبركاته سلام كبعدي waxaan maanta halkaan isugu nimid runtii waxa weeyaan waxa ugu muhiimsan waxa weeye waa duco iyo dardaaran iyo farxad iyo bogaadin aynu halkan ku wadaagno sida daraadeed waxaan ugu mahadcelinaynaa intaaba allah raxmaanka ee inoo ogolaaday ee inoo suurta geliyay iyadoo aanay in badan oo caalamka ka mid ahayn maanta aanay u suurta gelinin sidaas taa ilaahay baynu ugu mahadcelinayna waxa kale oo aad iyo aad u muhiim ah waxaynu ka hadlaynaa isugu nimid isaguna inuu yahay aqoonta iyo cilmiga waxaynu ognahay aqoonta iyo cilmigu inuu yahay waxa ugu qaalisan ee ilaahay subxaanahu wa tacaala uu samawaadka ka keenay ee uu aadamaha ugu deeqay gaar ahaana dadka muslimiinta ilaahay subxaanahu wa tacaala islaamnimada ugu deeqay waa hadiyadda ugu qaalisan ee aqoontu uu ilaahay samada ka keenay weeye taasaynu maanta ka hadlaynaa oo aynu halkan isugu nimid sidaa daraaddeed muhiimaddeeda iyo karaamadeeda iyo isdhegeysigeeda iyo sharafteeda iyo alla kabarigeeda inay sidaa usii kobocdo ayay leedahay maxaa yeelay dadka halkan fadhiya wadadooda aqoonyahan oo culimo ah waxaa ogtihiin nebi maxamed calayhi salaatu wasalaam markii ugu horreysay isagoo god iskaga jira oo aan aqoon lahayn oo ummiya ayaa ilaahay subxaanahu wa tacaala usoo diray malagii ugu qaalisanaa malaa'igta oo malakul jibriil ah wuxuuna u soo dhiibay wixii ugu qaalisanaa oo qowlkiisii ah dabadna waxaa lagu yidhi iqra bismi rabbika aladii khalaqa khalaqa linsaana min calaq halkaa culimmadu waxay ka tidhaahaa yacnii diinteennu ama dhaqankeennu waxa weeyaan waa aqoon aqoontana waxaanu ka barannay ilaahay baynu ka barannay oo inoogu soo dhiibay nebi maxamed sidaa daraaddeed waa waxa ugu muhiimsan ee ay tahay inuu aadame daneeyo oo isku hawlo oo waqti geliyo waxa ugu qaalisan weeye sidaa daraaddeed waxaan ugu hambalyeynayaa dhallinyarada maanta ka qalinjabisay ee dhowr iyo toban sannadood runtii usoo sabirtay inay ku guulaysteen wixii ugu qaalisanaa oo ah aqoontii ah maxaa yeelay maalku wuu suulaa oo wax badan baynu aragnay iyadoo la qaxay oo maal wixii lahaa laga faranbadhnaaday waxa weeyaan kaa waynu aragnay maskabka iyo maxaa dhahay martabadana waa laga tagaa oo wax badan baynu aragnay nin magaranaysaa magac leh ama madaxweyne ah ama wasiir ama wax kale ah oo waxa weeyaan mansabkii ka tegey laakiin cilmiga iyo aqoontu sidaa horeba loogu sheegay waxa weeyaan min almahdi ila lixud weeye waa waxa keliyahay markaa ugu fiican weeye marka haddii aad ku guulaysateen waxaan idin leenahay hambaliyo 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 ilaahayna haydu ku anfaco dhammaantiinba. Iyadoo runtii waqtigu yahay waqti runtii amin ah aad baan ugu faraxsannahay inaanu idinkala soo qayb galno aad iyo aad iyo aad baan idinku faraxsannahay run ahaantiina keligiyo may ahayn markii aan wasaaradda shalay torshiraynay howlo badan oo farabadan baa yaallay waxaanu ka mid ahayn oo kale guddiga abaaraha oo ogtiin howlaha in ku dhex jiro waxaa la shiray wasaaraddu waxyaaba badan bay hakisay jaamacadda sanaag university sanaag university in laga qayb galo oo maxaa dhahay la tago waxay ahayd wax runtii maamulka iyo maxaa dhahay mas-uuliyiinta wasaaraddu waa wasiirku ugu horeeya arrintii aad iyo aad u daneeyeen oo laysku raacay in maxaa dhahay la booqdo oo la bogaadiyo oo laga qayb galo sidoo kale nasiib wanaag anigoo aan afmiishaarnimo ka dhigaynin idina aaminaysaan waxaan soo marnay madaxtooyada wasiir baanu ka qayb galay anigii wasiirku waanu ku habsaanay saacado dambe ayaanu nidhi safar baanu gelayna dabadna waxaa nalagu yidhi safar ha gelina hawl culus baa inoo taalleen waxaanu tegaynaa jaamacaddii sanaag university mayada ahaa wallaahi alcadiim waxa lii may waa tegaysaan iyada waxa weyaan ka habsaamaysaa taas runtii
إلى هير مدحوري إلى هير وسردين إلى هير وسيرو وحوي أنا وحلو دنيني والله دنيني يا وحوي أنا يدو تلكون الله والله دنيني يا هدنا ظروفها ترى دردود أحد هاي فجأة درتيد إيمان شها أو كوبن درتيد وحاد يا عاد لو دنيني يا شام عدن يا قونت يا هرمك قبل كسنة إنه محد هاي هلو نصيب كيس يا قيبتي سا ومسؤولين تو أي دمان تيد بس كحل سران مدحونها أحمد محمد محمود سيلانيو isaguna waxa weeyaan si gaar ah ayuu farta ugu fiiqay gobolka Sanaag hadda iyo ka horba taana waxa weeyaa waa mid aan nasiib u lahayn hadaan ku soo noqdo xagga ma garanaysa een aqoon tayada wasaaradda waxbarashadu waxay runtii talaabo qaaday talaabo wax ku ool ah een waxaanu doonaynaa oo go'aaminay in dhamaanba وحوي النمبر كي نوصل بحيث سامع ده من كأدي أبو فربدي يقول لي الحمد لله ما يصير يصيرن وواحد لو فرحة وعمله ينوصل أيو بيرني أو دبنا بسلاري أو صوغ أي حلو بعهن هاي مركا إلى نقاسينه تيار وقص الرئيسة وحوي الستاندر كعالمي يا أما بدي أي نقص الرئيسة محي لا أدون كل حكلي وكل الهرم راي ما هتير بدنا ما ها وحوي كل يا أقوم بكل الهرم راي ثانا وذكرنا سام si aynu markaa inagu ah wadamada ilaahay markaa hore ugu deeqay deeqaha rabaaniga ah ee faraha badan sida aynu u muujino oo la soo baxno waxaanu baahanahay inaynu xaqiijino aqoonteena sida daraadeed tayada inaynu kor u qaadno waxa insha Allah aan xilid badan la sameeyney runtii caalamka aynu markaa door bidayno inay aqoonta waxaanu kordhin karaan een waxa inoo iman doona oo wadanka Urdun nooga iman doona niman khubaraa oo professor ah bisha December saddexdeeda hadii ilaahay ka dhigo oo tayeyn doona jaamacadaha iyo waxa dhahay een jaamacadaheena iyo dugsiyada sare tayeyn doona waxa kale inoo iman doona insha Allah fudinay kariin wadanka Jarmalka aqoon yahanno iyaguna inaga caawin doona dugsiyada farsamada gacanta oo in baahi weyn u qabno waanu gobolkan doonayno inaanu ka dhisno iskuul farsamo gacmeed oo khaas ah een dhamaan baa wufudaas runtii bisha December horanteedu ayay ino iman doonaan een waxa isagoo inkastoo hordhac yahay waxa jira masuul aad iyo aad runtii weyn oo wali qabya wadii lahayd inoo suurta galiyo waxa aynu ka hadlayno oo dhanba dabooli doona masruuca iminka waa nasii qoodeynay waa sii qorsheynay ilaahay waxaanu ka baryaynaa inuu suurta galo gacanteena wali ma soo gelin ee cid kale inagaga xiran yahay kowarrankiisuna wuxuu qurux badan yahay marka daawo waxaan lahayn dhamaystirmo laakiin waxaan ugu soo darayaa deynaa inuu ugu duceysan inuu suurta galo masruucaasi dhinaca waxbarashada gobolka Sanaag lacag aan 3 milyan ka yareyn baan u qoodeynay hadii ay masruucaas suurta galeen waxa weeyaan ma 3 milyan oo laani waa 3 milyan oo dollar een intaas runtii xagga waxbarashada waxaan ku darayaa een wixii aan madaxda runtii warsarki doonaa waxba ka ranmayno wixii loo dhiibaan waan qaadaynaa gacan aamina waan ku qaadaynaa waxaan u geeyaynaa waxa weeyaan masuuliyiinta aanu barka ka nahay wixii ka suurta galana waa ku ballan qaadaynaa taana waxa weeyaan waa ballan qaadaynaa een waxaan runtii kaga baxayaa dhinaca hambalyada waxaan leeyahay mar labaad iyo mar saddexaad waxaan u mahadcelinayaa Ilaahay inuu uga bariyay inuu miisaanka xasanaadkooda u geliyo gudoomiyaha jaamacadda oo joodigiisa aynu arkayno macallimiintiisa dhiimamka dhammaan cid kasta oo kula shaqeysay hawsha iyada waalidiinta macallimiinta maanta inuu suurta gelisay inaanu aqoonta intaa laga yeelano maxaa yeelay shalay ama darraad waxa ka dhinaa aqoonyahankeena 730 arday baa ka dhigna maanta 730 arday Soomaa 730 arday oo saacadana mid joogno qalin jabiyay waxay waa aqoon ku soo biirtay qaranka Soomaaliland waana waxay tahay in lagu farxo walilahay alxamdulillah waxaan leeyahay hambal iyo waxaan kaga baxayaa qodob muhiim ah oo ah qodobka abaaraha marka ugu horeysa ilaahay waxaanu ka baryaynaa inuu ilaahay abaarta ilaahay isagu inaga soo doojiyo abaarta inaga dulqaado adeer waxa ku dhacay okay codkaygu waa iska dheer yahay ilaahay horta abaarta inaga jabiyo
oo isaga ayaa awooda iska leh aan awooda isaga leh inay dadka aniga jabiyo sida uu tii madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo wuxuu baaq dheer aan adduunka ugu diray oo iclaamiyay in abaarta ina haysata laynaga soo gaaro wixii suurtagal ah sidoo kale wuxuu iclaamiyay in ilaahay la baryo oo roobdoon la akhriyo oo wax weeyaan ayna ilaahay aynu u noqono oo isaga aynu barino wuxuu kale oo sameeyay inuu isagu ummadiisa ummadda u duceeyo ilaahayna baryo waxaanu ilaahay ka baryaynaa inuu ilaahay inaga aqbalo dhammaanteenba ducada iyada waxaan ogaataan ilaahay subxaana wa tacaala aadamaha kama gardaraado ma asaabakum min musiibatin fabima kasibat aydiikum wayacfuu can kahiir ilaahay wuxuu yidhi waa garanaysaane wax alla wixii idinku dhacay waa uu waxaa idinku la timaadeen weliba wayacfuu can kasiir wax farabadan baa laydinka dhaafa taa horta waa inaanu ogaanaa atowba saadiqa waa inaanu ilaahay u noqonaa faqultu istakfiruu rabbakum innahu kaana kafaara markii lalahaa roobkii la waayey ee ubadkii la waayey ee adduunkii la waayey ilaahay subxaana wa tacaala aayadaha kooban buu yidhi nabi nuux ku dheh dadka faqultu istakfiruu rabbakum innahu kaana kafaara yursil isamaa calaykum midraara wayumdidkum biamwaalin wa baniin wayajcal lakum jannaatin wayajcal lakum anhaara yacnii waa waxaynu doonayna oo dhammaystiran maxaynu doonayna roob iyo barwaaqaynu doonayna ciyaal iyo caruur baynu doonayna lacag iyo adduun iyo maal baynu doonayna jannooyin iyo barwaaqooyin iyo webiyaal dareer aynu doonayna maxay ku xidhan yihiin wixiba waxay ku xidhan yihiin inaynu istakfurna adiga oo qalbigaaguna uu run sheegayo dee mafaatiixdii inaga haysane